ayaa warfaafinta xisbiga mucaaridka ee u cid ayaa ka hadlay dhul uu sheegay in safa sharci darro ay ku dhisanayaan agaasimiyaal ka tirsan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxa uu fariin u diray maayarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa oo ugu baaqay in si degdeg ah arrintaasi ay wax uga qabtaan. Xisbiga uu cudsaaka wuxuu wafdi u diray dhismayaal ka socda, dhismayaal sharci darro ah oo ka socda caasimadda Hargeysa. Waxaanu saaka wafdiga oo uu hogaaminayay xogeeyaha arrimaha guduhu ugu baxnay meelo ka mid a caasimadda sida iskuulka Sheekh Bashiir iyo degmada Maxamed Mooge waddada 150-ka ayaan labadaba indhaindhayn ugu baxnay. Taan ku horreeyo ta Maxamed Mooge waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku cambaaraynaynaa waddooyinka waddadii weynayd ee caasimaddu lahayd ee 150-ka ahayd oo sifo sharci darro ah loo xidhay ama loo gooyey, kaasoo qaar dhismayaal cusub imika ka socdaan oo la dedejinayo. Markaanu soo wareysanay dowladdu hoose laftigeeda iyo dadkii deegaanka baanu soo wareysanay, waxaa caddaatay inay agaasimayaal cuneen, in agaasimayaal dowladda hoose ka tirsanaa ay cuneen, iyadoo waxyaabahan aadka ula yaabna waxaa ka mid a hantida dhulka la siistay booyad baa layidhi. Booyaddaas haddana la doonayo in dowladda hoose dib looga iibiyo oo isla dowladda hoose qaadato. Halkaasuu maraya boobkii hantida dalka, hantidii shacbiga boobkooda halkaasuu maraya. Inaan waxba la kala qirsan, in si caddaana loo boobo, in si cad faylal sharci darro loo sameeyo. Waxaan leenahay xisbiga uu cid marna aqbali maayo, marnaba aqbali maayo dhismaha sharci darro, dhismooyinka sharci darrada ah ee la sameynayo, gaar ahaan 150-ka Hargeysa ee quruxdii caasimadda ahayd in la kala dhantaalo marnaba aqbali mayno. Hadday dacwo tegayso xita annagaa dacweynayn, hadday dacwo tegayso waxaan shacbiga leeyahay dhulkaasi waa 150-kiina lacagtiina ha iska khasaarinina, ha iska khasaarinina lacagtiina, yaanay cidlayda kaga bixin, annagaa dacwad ka furayn. Shaksina qaadan maayo hantida dadka iyo quruxda caasimadda, shaksina ma qaadan, uma cuntamayso. Waxaan waa wax la wada leeyahay, waa wax caasimaddu leedahay, wax shaksi keliya qaadan kara ma, lacagtaada ha iska khasaarin baanu leen. Waxaan ugu baaqaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose, maayarku wuu ku ammaanan yahay, mar buu joojiyey, warqad isaga ka soo baxday baa lagu joojiyey, balse haddana way furantay maanta. Wuu ku ammaanan yahay warqadda. Waxaan u sheegaynaa maayarka saaka in haddana la dhisayey. Waxaan baaq kala dambaysa u diraynaa maayarka iyo guddida fulinta dowladda hoose, hadday dhismaha waxba ka qaban waayaan dhismayaasha sharci darrada ee waddooyinka lagu sameeyey, hadday baabiin waayaan oo ay tallaabo ka qaadi waayaan, annagaa dacwad ka furayn. 150-kii weeye waxaanu aqbalayna ma, waa caasimadda quruxdeedu weyn Hargeysa. Inta waa dhamay intaase. Waxaa kaloon halkan baaq uga dirayaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay dhismaha, dhismayaasha sharci darrada ee caasimadda ka socda ee 150-kii ka socda waa mid lagu wiiqayo oo lagu baabiinayo caasimaddii Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa. Xariir Maxamed Kowsar iyo Farxaan Kaxnuug, Star TV, Hargeysa.